suwataha dacalkeedu dadkii deganaana way ka guureen, waa la boobay dukaamada, wixii uga cayntay dukaamada boobku ka dhacay maahana kuwii kalena alaabta waa laga qaaday. Wax ganacsi oo hoosaaki ka socdaana ma jiraan. Hadda aan kula hadlayo Krubsdorp meel la yiraahdo location oo Soomaali deganta ka socda boobkii oo layga soo wacay. Boobkan yaa geysanaya? Dadka shacabka ah geysanaya. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waayadan dambe miidiyada waxaa laga sheegayay Soomaalida ee dadka fooranka ee alaab dhacday ee gadaan sharci ma ahan dukaamadoodu waxyaaba noocaas ayay ku cabanayeen. Laakiin wararka annagu aanu hayno waxay sheegayaan in dhinaciina Soomaalida inaad arrintan ugu dambaysay bilowdeen oo nin Soomaali ah uu dilay wiil South Africana. Arrintaasi dee sida loo sheegayo uma jirto. Dilku waxa uu imaanayaa markan qofka diilsaba qof inuu ganacsada doonaya oo dad iskama dilayo. Dukaankii waa la boobayaa markii dadkii kugu soo yeexaan adigiina ay ku dilayaan dukaankiina ay boobayaan ayay yimaadaan sida badan dilalka noocaasi. Intaad og tahay tani markii ay qulqulatooyinkan bilowdeen, ma jirtaa cid ay dhibaato ka soo gaartay boobkan aad sheegaysid in lagu beegsanayo dadka ajaanibta gaar ahaan Soomaalida? Aniga hadda inta aan ogahay ilaa 20 dukaan waan ogah oo la boobay iyo dad dhaawacyo ay ka soo gaareen oo dhagax lagu dhiftay iyo way jiraan. Dadka xiranna oo meesha boobku ka dhacayo laga qabanayo ilaa 4 qof hadda waan ogah. Laakiin booliisku wuxuu sheegayaa in dadkaasi ay ka mid ahaayeen dadkii dhibaatada ku lugta lahaa, sidaa daraaddeedna ay baaritaanno ku hayaan. Wax ka jira ma lahan. Booliisku boobka dadka sababta u ayayba qayb ka yihiin. Sida badan ee dhacda ay dukaankaaga adigoo jooga markay yimaadaan banaanka iyagoo dhooban baa booliisku imanaya. Booliisku marka uu imaado dukaanka baaritaan ay ku samaynayaan in qofkani qori haysto iyo inuusan haysanin. Markay ogaadaan in booliisku ka dhaqaaqo oo qofka ka baxo dukaankan la boobayna dadku way kugu soo yaacayaan markiiba in adigana lagu dilo alaabtana la qaatay bilaabayaan. Waa eedeymo culus, annaguna midda caddayn uma hayno. Marka maadaama meesha ay dowlad ka jirto, maxaa idiin diiday laftigiina inaad dowladda u tagtaan oo aad u dacwootaan? Anigan kula hadlaya dukaan la boobtaan alaab inaan ka soo qaadna rabnaya gaarigii alaabta laisaga keenka. Ma gudbiseen oo booliska ma u gudbiseen arrintaa? Marka booliska markaan tegnay xitaa kiiska waa naloo firidiyey. Meeshii boobku ka socday tagaa la yiri ka fur kiiska. Meel dhibaatadii ka socotoodan geli karin kiis ma ka furi karta. Mar haddii aad leedahay dhinacii Koonfur Afrika dowladdeedii wax jawaab cad kama hayno, ma isku daydeen marka inaad la xiriirtaan safaaraddii Soomaalida? Way noo qorshaysan tahay arrintaa inaan sameyno, laakiin hadda waxaan ku jirnaaba dee dadkii dukaamada ku jiray sidii loo soo qaadi lahaa oo looga soo badbaadin lahay naftooda, sidii dukaamadiikii markaas aan lagu dheganayn alaabta looga qaadi lahaa.